إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. taliyihii saldhigga booliiska degmada waaberi axmed cabdullaahi baashar axmed yare iyo tiro ku-xigeenka qaybta booliiska weli oo cadde cabdi baasid maxamuud ayaa goorna lagu aasay isbitaalka xoogga dalka ee magaalada muqdisho saraakiishan iyo dad kale oo shacab ayaa xalal lagu dilay qarax ka dhaca xarunta saldhigga degmada waaberi ee gobolka banaadir waxaana qaraxaasi fuliyay qof isku soo xiray walxaha qaraxa mas-uuliyiinta lagu dilay qaraxa ismiidaaminta ayaa fadhiya barxadda hore ee saldhigga waaberi gaar ahaan qaybta laamiga waxaan dhinta taliyihii saldhigga booliiska degmada waaberi axmed cabdullaahi baashare iyo tiriyo ku-xigeenkii booliiska ee qaybta weli oo cadde si wadajir ayaa loogu aasay isbitaalka xoogga dalka oo ku yaal degmada hodan ee gobolka banaadir taliye axmed yare ayaa dhowaan loo soo magacaabay taliyaha saldhigga waaberi waana hore u soo maamulo degmooyinka cabdicasiis shibis iyo kuwo kale waxaana goobjoog ka ahay saraakiil ay saaxiibo yihiin ehelada iyo dad kale ilahweynna ilahay raajicoon waxaa meesha uga tacsiyeynaya dhibaatadiina soo gaartay maanta ee ahayd dhagarqabayaashu ay nagu sameeyeen waa arrin aan laga aadna ugu xumaatay aan ugu xumaanay ee walaalahan geeridii ku timid dhaawicii iyo dhimashadii soo gaartay waxay ahayd mid aanan u jiifa doonin oo aanan dhihin dhawr qabaan meesha dhibaato nagu keeni doona waalidkeena waa cabdibaasid cabdimaxamuud cade allahi raxma raaxmiye jannabti firdows allah ka waraabiyo wallaahi mid nin muxuu ahaay dad badan ka baxay ehel badan ka baxay waalidkeenu ahaay madaxdeenu ahaay cunugiisa aniga ahaay allah u naxariiso naxariistana alla ka waraabiya anaga sabadiina laga siiyo axmed cabdullahi baashane iyo cabdibaasid saaxiibba dhow aan ahayn in badana waa soo wada shaqeynay maqaadiirta rabbi intaas marka soo dhacaysa waxaan leeyahay hala iska cafiyo maqaadiirta rabbi waa meel ma jirto waxaan leeyahay umadaan dhibaatada iyo caqabadda iyo dhibaatooyinka jira allah ka saaro cabdibaasid maxamuud cage inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun waa geeri aada u xanuun badan la taabatay oo murugyo badan leh ilaahay waxa uu baryaa jannatul firdowso shaqsi ahaantiisana waxa waa nin aada iyo aada u fiican muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna islaamiyuhu maanta kuu xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala ah current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4g oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4g ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group